the Midnimo project was implemented in Southwest State, 2 districts of Southwest State, 4 districts of Jubaland State, and 1 district of Hirishabele State to address issues of displacement and returnees in communities that are already affected by droughts, conflict, and other fragilities. The Midnimo program managed to build government capacity in terms of local authorities as co-facilitation teams to be in a position to mobilize their constituencies, bringing together various socioeconomic groups like IDPs, returnees, and host communities to sit down together to analyze their situation, to plan and prioritize interventions that would improve social cohesion, access to basic services, and peaceful coexistence. wadatashay badan ma yeel suubi oo bulshada qaybin shaqadu may dalwaalday kaaso may boolan fiir dhinaca dhaqaale ahaan magaalada Baidoa soo kaabo kor dhinaca horumar ahaan walaas may boo kaabo kor dhinaca beelada magaalada nafsi may boo waxyaabo isku jeesan kor dhinaca may boo arma xal ka warna fitatiyo durable solution kan kasoo kaalada soo kaabo kor dhinaca may boo livelihood nafti may raayso saameynta isku wada kor projectida kale inta badan qoraal loo keenayo ayuu action plan ku wuxuu diyaarsan yahay kan waxa ugu duwanaa wuxuu ahaa qorshaha waxa diyaariyay ururada bulshada waxa laga tashtay dawlad ilaa iyo levelka ugu hooseeyo maamul goboleedka ka bilow caasimadiisa gobolada degmooyinka ilaa iyo meesha ugu dambayso. These action plans then both informed interventions by the Midnimo project, but has also been used as a reference framework by planning processes in the government and by other actors operating in these areas. Partners including the International Organization for Migration and UN Habitat, who were the implementing partners for the project, managed to respond positively to community priorities and developed infrastructure ranging from schools, hospitals, clinics, markets, roads, bridges, airport rehabilitation, which would improve access to basic services and also reduce tensions as a result of limited resources. dadka suuqa iskala ganacsadaan badana dad waayeleen aan badadan jilbo ku dhuuriyaan mahadagan diga korna fadhiyaan xoola la sheeno naftarjo wal baawr la ka sheena jari xoola baneeyarayaan sada dareerka dadka beesada qabo xantiila ee suuqa ku aanoo ganacsada wala noo gadadaw baawr laanaha ay timakooyana cariiriyanka jarni jidka hoob la suubi may baneen furmay baawrti bajaadada walwalbineen furman xoolay ganacsiyo neen dareeri eeda madungneen saameeytay nololisna anfaaday jidkun wal qobadjay in aan ka akayno xoolan shireediyo adduunka wala Baidoa la ka dhisahay may ku kooyaan carrada ee duurkunga ku kooyaan oo ilaa may la ku sheenahay buur afjee la ku sheenahay jidkunga ka kooyaan malmaraan dhowr baawra ka gadoonti jidkun eediyada baahdaan aan dabooli miidka ka qaadaan xoolaan in ka kooyahay baawrta carrada ku korahayaan eeda wal qobadjayneen anfay horta dhibaato badan oo maaybu ah ya qabnay markii hore salagan dhisna qaab dor badan military meelma yaalay hoos ma lahayn roob oo bakoy askarta qorshe ka dhiyay hadii maanaha iri dadka meel kiraa ma lahayn may ba malay 7 sano inuu ay tahay meel deganayna ruuniyan malay anti salagan lan ka dhisna wali booha banaanka oo dhufis bis aan fariini hameenkii maalintii wali boo wali roob ay kooyna lankii min dadan dhawimina tay shiraykan kal dhufis ka roob dhawaa marka hore ma lahayn meel oo askar ay degan tahay ma lahayn nidaam xumaa jirtay xataa guriga haween iska dhaafay maalinta la isdhici jiray tuuga imaan jirtay xataa moobiilalka wiilasha gabdhaha hadday wadada ay maraan waa la qabsan jiray xaafadna inta saldhigaan noo dhisay maasha Allah nabada helnay amaana helnay xataa qof isdiraayo ma laha oo u badan maasha Allah inta wiilashan ay soo degeen qof oo had isdiraayo iyo waxaas ma jira amaamkeeda way sugayaa حتى 6 ساعات تدوس هبين ما سوعين كرتا قف هذا قريك هو هيستمر لهان قف موبايل كارد يجينا يستمر لهان قف إصدار راي ملهان ما شاء الله تبارك الله حافظنا آمناس دت كان إذا كذا وضع مركزي دت كيس أنك بدن وليره هني داود جري دت بدن هني داود هاي ميل ذكي لا تميل رسالة ميل دي فضالة
والله ويلها لها تاويلي الحمد لله ما يبغى روبا ديك ويبغى كوبس دهين حتى إيونايتو xilligii hore ilaa ragaal afjeel ku diiray bahorlangantii oonayto bi xoog leh wadaasi reer Baidoa isla kasaan ardayti ama shaqay jarna ganacsi jama shaqay jarna baabuuro ma mari jarna caqabad badan dad haysatay magaalada Fariirtoodka la ku wareegi jiray alxamdulillah tii sodonkeen dhisantii marka bulshada sidii hortay zaid ku la ganacsiga hortay wadankan dukaamo miyaali jarna hata lamada qaybood baa dukaamo iyo jid caalamiye naga diyaar dhibigan ay haytay kaasatan bilaanto horto sidii isku dhib badanta wadooyinka madii heliga roobabku kuwa uu dambiilaha ku adeegdaan xaafadan tan ku dhawaaytan taqaada jar meel maraan malayn inay ku wareegana ala amaar jidkii leeyahay ku wareegna masaniin sodonka ku wareegno yani ka saba jartay buundada balaawanta muhiim ata geek alxamdulillah wal kala socodkii oonayto shaqeyntii oonayto ganacsigii oonayto ardayti oonayto isqoolalkii caafimaadkii liinshal gudbaaygeeka alxamdulillah iidaan faylata mashruuca midnimo ka hor xarunta dhibaato xoog leh ku jirtay space oo may la raasay banaw oo may la raasay oo furum ma lahayna marka may la raasay cariiri ahaad jirtay kii kor lagu sheen oo new patient tii hore ka jirtay hal meel la isla geliyay marka cariiri ya may la raasay inta badan ma dareemayeen qofkii oo may la raasay mar hor la sheen dhowr bilood daaw qaaday problemka haysa wala hadii qof kale cusub oo aggressive oo violence dagaalamo oo blaka dhaxdar booqa ku dhax kii jare bukaankii markii la keensheen la haray within 2 days darbiga eedan gaabanay ku booday tan kala may la raasay wali dareensanayna in may la raasay meel oo iyo ka dheelayno oo space oo banooni iyo meel la raasay hadii basketball haadfad hadii volleyball haadfad hadii tennis haadfad ma lahayn marka bukaanadii may la raasay problem wali qabayna may la raasay in iyo meelay fadhiyaan wala ama jiifan mashruuca midnimo faa'iido kale ku helay wali ku mid ah bukaanada markii hore 8 bilood 9 bilood 6 bilood iyo meel ka jarjaraan iyo hata marmar stress iyo adoo daawo siyaasi stress qaadeen sababtoo ah jaanis ma haysan iyo meel ka nafisan marka hata may la raasay wali hayaraaday muddadii daawada hata yaraad sababta ka yaraatay qofkii meel nafis hele meel raasay exercise hele banooni dheele isku sheekaysade madadaale marka meel raasay taas wali qeybiin ku qaadatay in muddadii dheeraaytay bukaanada meel ka jarjaraan in ha ku yaraat taasna faa'iido weyn oo meel raasay mashruuca midnimo meel raasay lagu dhaxlay ku midata midnimo may buuha in afqalaad unity way koo may raasay bulshadii baahida miday komay naqday may bulshada baahida may buuha usmideeyo may buuhaya ya nagadi bulshada tan may ka abuuray is aaminaad wala may kalsooni iyo is aaminaad ya may bulshada may dhaxday may buuha ka abuuray kaasoo walaana jeedmay ma raasay in bulshadii iskoyto wada talata ma raasay wala in baahanta ma raasay meel ka sheegata ya may buuha liidare marka dabaan mashruuc may nagay mashruuc eed may successful eed may balan guuleysay may buuha ya nagadi madana guuleysay laha والكسر سد لمبران قري ما يبوها يا لون قبضي تاس ما يبغى ما هدي اللي ما يبغى هيدي فانك بيا هيدا ما يبغى يو habitat. One of the lessons we have learned also from implementation of projects and activities under Midnimo I for the upcoming Midnimo II is to have a stronger component on to engage especially women and youth among the IDP, but also from the hosting communities, and discussing strategies how to improve livelihood opportunities for the affected communities. Not so much focusing on a number of construction of projects which are also necessary, there's no question about this, but to link construction of projects and upgrading strategies for settlements with livelihood opportunities. What Midnimo did really well was, first of all, that it took a very focused and comprehensive approach to displacement. The way it combined urgent humanitarian intervention to alleviate suffering and address urgent needs. The way it also had a long-term perspective for development, and the way that it combined these two
with a peace building approach also aimed at improving relationships between affected communities and within affected communities. maamul ahaan iyo dowlad goboleed ahaan may bogaadeen dhiirigeliyaan in la may bola taageero mashaariicda horumarineed may bola support la taageero mashaariic may boha arrimaha xal ku waara ka shaqeeya in la taageero in may boha markas iyo kunoolada may boha arrimaha emergency economic may boha suubyaan waxyaabo meena suubyaato waxyaabaha may boha arrimaha xal ku waara may boha lan kasaw sidii ka deeri fad may boha in la ka shaqeeyo may boha lambaahi